gobolka Gibiley maanta waxaa ka dhacay isku soo baxyo lagu taageerayo madaxbanaanida qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kale doodii ay baarlamaanka Ingiriiska geeyeen mudanayaal ka tirsan golahaasi dalka Ingiriiska oo uu hoggaaminayo xildhibaan Gavin Williamson oo ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Gibiley oo ay weheliyaan maamulka gobolka ka degmada Gibiley ayaa maanta iskugu soo baxay jidadka waaweyn ee magaalada Gibiley kuwaasi oo lulayay astaanta calanka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo calanka dalka Ingiriiska iyagoo sidoo kalena halku dhagyo ay ku taageerayaan qarannimada Soomaaliland ku dhawaaqayay. Inaan dhisanaa ninkay dhibasa cidlada ka dhurmaa midnimo dhimatuu ku sii dhegan yahay dhagaha ugu rida inaana dhacayn. Maamulka gobolka ka degmada Gibiley oo shacabka kala hadlay khayriyada magaalada Gibiley ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay qadiyadda madax bannaanida Soomaaliland oo waqtigani 1900 jirsatay. Soo baxeen taageerada ay u hayaan ixtiraafka Soomaaliland sida aynu u doonno inaynu ixtiraafadu caalamka laynaga aqoonsado. Oo kale maanta tahay lixdankii maanta waxaynu ku dagaalamaynaa nolosheennii, jiritaankeennii, dowladnimadeennii, aqoonsigeennii. Waa maalin taariikhiga, waa maalintii cabdillaahi suldaantu macadi allaahu naxariistee u lahaa sareeya uma nusqaamo an siduu yahay eegee ka nasiib ka la saar. Bulshay dhulkeenna inaan dhisanaa ninkay dhibasa cidlada ka dhurmaa midnimo dhimatuu ku sii dhegan yahay dhagaha ugu rida inaana dhacayn. Soomaaliland way isku tashatay, go'aan bay qaadatay, maanta way soddon jirsatay. Maanta maalin laba qof oo meel soo istaagaa ammaan far qof oo iska hadlaa wax ka qaadayaan maaha, iyadaa tashatay oo isku duuban. Ictiraafkan ilaahay baanu ka sugaynaa. Maxaa horta annagana haya? Yaa naan xabar doonbaananba? Dowlad baanu haysanaa, dad baanu haysanaa, waar inala shaqaysanaya wixii na soo doontana waynu iska elin. Ardaydan quruxda badan ee saaka difaacaysa waa kuwa aan arag xamar, waa kuwa aan arag xilligii isticmaalkii, waa kuwa aan arag gumaysigii iyo dowladdii siyaad barre halka waxay batay. Sidaasaa ayay koor iyo ayaan ugu taagayin. Maanta waxaanu filaynaa insha allahu tacaala mustaqbalka dhow inuu ilaahay keeno aqoonsigii Jamhuuriyadda Soomaaliland. Innagoo maanta horumar weyn ka samaynay dhan walba, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha. Taageero miyulaxaadna ugu muujinanaa dadaalada ixtiraaf faraadinta ee socda oo ay ka kow yihiin mudanayaasha baarlamaanka Ingiriiska oo hogaaminaya David Wilson. Ta Soomaaliya waxaan ka hadlana, waxaan idhahnaa walaalahayga Soomaaliya, ilaahay nabada siiyaan idhahnaa. Iyaguna cadceedkii soo baxa way ka xun yihiin wixii noo soo kordha uu damqaa oo dagaalantaan soo diyaar uma yihiin. Qalinka inaanu ku dagaalano soo diyaar uma yihiin. Way quuseen oo qori way ka quuseen, qalinka inaan ku dagaalo soo diyaar uma yihiin. Aqooyahan saraakiil fara badan oo reer Soomaaliland ah ayaa ka mid ahaa dadkii u dhintay ee ku naafoobay Ingiriiska iyo xuquuqdooda. Waajib aynu isulahayn, waxay ahaan dalkiina guumaystay, waxa ay ahayd inay cid walba inooga soo horreeyaan. Haddii ay maanta bilaabeen oo Gavin Wilson uu runtii hormood ka yahay, waxaanu leenahay waa idinka mahad celinaynaa. Madaxweynaha Soomaaliland kalsooni buu muujiyey. Hore wuxuu sheegay ciddaanay noo baahnayn inaynan inagu noo baahnayn. Tii waxay keentay in fadhiga loogu yimaado oo halkaa loogu yimaado oo lagu ixtiraamo fadhiga. Mudana madaxweyne, kalsoonidaada iyo istaraatiijiyadda qiimaha leh qaranka ku hoggaaminayso waanu kugu barbar taaganahay. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa xildhibaan Gavin Wilson oo runtii qadiyadda Soomaaliland meel cad ka istaagay, weerar badan ku socdo. Xildhibaan, waa ku garab taaganahay adigiiyo xildhibaanadaadaba. Soomaaliland ha noolaato, miyaynu ku xidhnaan karnaa dad aan doorasho qabsan karin? Waxaynu ognahay in xamar doorasho qabsan kari weyday, waxaynu ognahay inay isu imaan kari waayeen, waxaynu ognahay in noloshoodii dad bannaan loo diray. Innaga waxaynu maalin cad iyo hadh cad baynu wax doorannaa. Doorasho isku sidkan baynu qabsannay. Qaaradda Afrika kama dhicin, halka aynu gaadhnay cid gaadhay, war miyaynu dib u noqon karnaa? Maya.
dhinaca kale magaalo ganacsiyeed oo jaale ee gobolka Gabiley ayaa maanta waxa ay shacabka isku soo baxeen sidii ay u muujin lahaayeen qaranimada Soomaaliland iyagoo shacabku lulayay calanka Soomaaliland iyo calanka dalka Ingiriiska sidoo kale ku dhawaaqay halku dhagay ay ku taageerayaan doodii ay baarlamaanka Ingiriiska hor dhigeen xubnaha ka tirsan mudanayaasha dalkaasi ee uu hoggaaminayay xildhibaan Gaffi Williamson oo ka mid ah baarlamaanka dalka Ingiriiska taasi oo ku sheegay in Soomaaliland ay gaadhay waqtigii la aqoonsan lahaa maamulka dawladda hoose ee degmada Wajaale maamulka gobolka Gabiley oo shacabka kala hadlay khayriyada magaaladaasi Wajaale ayaa iyaguna ka waramay muhiimadda ay leedahay madax bannaanida jamhuuriyadda Soomaaliland oo waqtigani soo jirsatay sida ay hadalka u dhigeen waxana ay fariin u direen dawladda Soomaaliya oo ay sheegeen inay ka soo horjeedo in Soomaaliland la aqoonsado waxaanu nahay wadan leh saddex gole oo kala madax bannaan oo qaran hadday tahay sharci dejinta hadday tahay fulinta iyo hadday tahay maxkamadahaba waxaanu leenahay calan iyo dastuur madax bannaan nabadaynu haysano iyo amnigaynu haysano iyo ciidanka qaranka ee aan maanta haysano ma jirto wadan geeska Afrika ku yaala amba Afrika oo ina haweysanaya shalay toole xudxudasho kumayna weli qaranimada Soomaaliland innaka oo jabhada ayay ogeydeen in nafteennii iyo maalkeennii iyo muruqeennii iyo dhiiggeenniiba ku bixinay aanuna looga baahdaa dowladnimo ayaan maanta ku garab taaganahay ninka Gaffi Williamson aad buu inoola shaqeeyey abaar baynu u haynaa abaar weyn baynu u haynaa xildhibaanadaasi dareenkooga cabiray ee dareenkii nagu jiray inoo adeegay ee bulshadeena u adeegay idin ku mahad celinayaa sida qiimaha iyo qadarinta iyo qaranimada iyo wadaniyadda iyo farxaddaba leh ee aad u muujiseen mowqifkiina halka aad ka taagan tihiin maanta cid kasta oo maanta ku soo habsaamaysa jiritaanka qaranimada Soomaaliland aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa walaalayaal waana mahadsantiin baan leeyahay waxaan adduunyada ugu baaqaynaa qaranka Soomaaliland maanta waa qaan gaadhay laakiin waad hakrateen waqtigii la hakran lahaana ma joogo Soomaaliland baa maanta loo baahan yahay Soomaaliland baa maanta wax weyn loo baahan yahay xubnaha baarlamaanka Ingiriiska iyo ninka hormoodka u lahaa mudanihii hormoodka u lahaa ee Gaffi Williamson ee soo dhigay dooda ictiraafka Soomaaliland baarlamaanka Ingiriiska inaynu taageero u muujino ayaa maanta waddanka oo dhan laga xusayaa idinku bogaadinayaa reer Wajaale sida qiimaha badan leh ee aad u soo baxdeen ee aad dareenkiina u muujiseen ee aad hormaadka u tihiin mar walba ayaan idinku hambalyeynayaa sikiriye Nuux Ibraahim CBTV gobolka Gabiley.